كسرد برنامجك عاوي عالمك قدب دور ركن وواوين وحا اي كليهين دعوين فرماجي رئيس الوزارة خيرة ايا مانتك غيب غلي اسك لابا سركال او شلي لغود دلي قرح مينو كاسو كدعي قبل كشب اللذا حوسي دولة الصومالية وكا هذا شيئان وذين هينا ورر كلي عاونا وحا كميدا ملايين ايا معلول كسوغن دلك يمن وحا اي من كسعودا وذي حاجو دو دحيا اللابا دارينا اي كودا غالما يهالكا مدح سرى دقالها اي هواي ايا محكمة لسو تاقيا شركة التكنولوجية دي شينها ايا عم باريسي حريتانكن مقالده هرقيسنا وحانو اذين كغهينا كوحدا لن يراها وعياراه ده هي دقنكا كسو بندقتا مناسبة ده دادكو كوكولماني اروس يدا كلاسو عبي بي سي نيوز سومالي تلفشن كرادية هونلاين كي براها بلشدا الكاني واللندن برنامج كنو وعاوة يعالمكا habeen wanaagsan daawadayaal waaniga maxamed abdii xaraar oo idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay waxa maanta magaalada muqdisho lagu aasay laba sarkaal oo shalay lagu dilay qarax miino kaas oo ka dhacay gobolka shabeelada hoose madaxweynaha soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayre ayaa ka qayb galay aaska labada sarkaal oo kala ahaa general umar adan xasan iyo general abdi ali gas jamame askar kale oo ciidanka dawladda kamida ayaa halkaasii ku dhimatay kadib markii miino dhulka lagu aasay lala eegtay gaari ay ku safrayeen ururka al-shabaab ayaa sheegtay masuuliyadda qaraxasi talyaha ciidamada xooga Soomaaliya sareeye gaas daahir aadan cilmi oo loo yaqaan indha qarshe ayaa sheegay in ciidamadu ay horo ugu dhaarteen inay dalka u dhintaan laakiin annaga mar hore waxa u diyaar garowna in aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta umada Soomaalida aan digayay ugu tabarucno iyo dadnimadayada saasi ku dhinteen ee ninkii laad Umar Dheere iyo Cabdiba waxay horay ugu dhaarteen inay dhigooda u huraan wayna muujiyeen maantay waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada waxaan ballan qaadayna inaan ka aarno oo aadin marna ku guuleysan xumaanta aad shalay samaysteen fulinimada oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan aad go'aansateen inaad meelo tuuga u dhigtaan kuma guuleysanaysaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaan aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan waxaan idin leeyahay ka waantooba وهاجنا حريص إلى هالسيو علم باريس عصب أيا لغو شيء إن سوماليا أيضا هددا أوجرين إحجالك للا سمينيو دولة هاي توبيا إريتريا علم باريس تنو سمي معهد كعلم باريس تأي سدرا أيا لغو حسي إن دولة دا أي ولي الله رجدا يسو أمنيجا إيا رمها دولة نمذا كواس باليري أو كهر إيمان كرا إن أي لجان قاضان إسبدلكن مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد يمدحوينها إريتريا سي أفوركي أيا دوان كوهشيي إن أي وضياشان إسكاشي دقالي madaxweyne farmaajo arinta ka hadlayna waxa uu sheegay in iskaashiga dhaqaalaha uu dan ugu jiro Soomaaliya iyo in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan xiriirka dhaqaalaha ee dalalka dariska la ah Soomaaliya si kastaba ha ahaatee cilmi baaristan ay sidra sameysay waxa lagu xusay in heshiisyada geeska Afrika ay dawladda Djibouti muhiim u tahay marka laga eego dhanka dhaqaalaha iyo amniga sidoo kale khilaafka xuduudaha ee guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan gudaha Itoobiya ayaa iyaguna saameyn kara heshiisada sida warbixinta ku qoran hadaba waxaa qadka si toos uga jira magaalada Garowe Guuleed Saalax oo ka mid ah dadkii iyagu isku hooleeyay in ay wax ka qoraan warbixintan Guuleed Saalax ku soo dhawoow Somali BBC Somali TV ugu horeyn aan ku weydiiyey maxaad ku saleysteen qorista warbixintan waa santay maxamed waana dhawahay oo salaamaya adiga iyo dhamaan shaqaalaha DDC-da runtii sida uu soo koobtay si fiican weeye cilmi baaristan waxaan ku sameeynay isdhexgalkan hadda ka dhex bilowday geeska Afrika oo uu garwadeenka ka yahay ama hormuudka u yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waxaan ku sameeynay cilmi baarisyo badan oo horay looga sameeyay geeska Afrika iyo caqabadaha haystay iyo dhibaatooyinka maaragtay soo jireenka ah ee muddo maaragtay iyo fursadaha kan hadda bilowday iyo sida isula jaan qaadi karaan anagoo tix raacayna taariikhda geeska Afrika wareysanaynana dad badan oo khubara ah oo geeska Afrika ku nool yacni khibrad dheerna u leh duruufaha badan oo ay soo martay iyo fursadaha ay heli karayso isdhexgalkani haddii uu maaragtay miro dhalo iyo haysta isdhexgalkan laftigiisa
ayaan ku saleynaa cilmi baarista. Waa kartay guuleed, dhowr qodob ayaa ku jira. Haddii aan mid ka soo qaato, waxaad tiraahdeen dan uguma jirta Soomaaliya. Maxaad ula jeedaan? Maxamedo, isdhexgalkani runtii guud ahaan yani caalamku maanta waa isku soo furfurmayaa. Waxaa loo baahan yahay in wax badan la wada qabsado, laakiin marka la fiirsho duruufta maanta Soomaaliya ay ku jirto, isku duruuf maaha Ethiopia oo runtii dowlad xoogan ah oo aysan qalalaasaha Soomaaliya ka dhacay marna uusan ka dhicin. Isku duruuf maaha Eritrea. Duruufta maanta Soomaaliya ay ku jirto inay ku degdegto inay heshiisyo saxiixdo. Waxaa runtii aad iyo aad Soomaaliya u xasuusataa sidii fududaa ee aynu ku gelinay muranka baddii Soomaaliya markii Kenya la saxiixay heshiiska lala saxiixday. Marka meelahaas waxay tahay meelaha u baahan in aad looga taxadaro, khubaro badan oo Soomaaliya lala kaashado, aan lagu degdegin in heshiiska qalinka lagu duugee, laga hormariyo lafagur tiro badan, khubaro badan oo Soomaaliyeed maaragta laga tixgeliyo, farsamo ahaan loo fiirsho, dheelitiro danaha Soomaaliya ugu jiray isdhexgalka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo adigoo raalli ah, waad aragteen heshiiska la galay, warbixinna waad soo saarteen, maadan arkina miya wax un uu ku wanaagsan yahay heshiiskan isaga? Maxamedo, in guud ahaan kala faa'iidaysto oo geeska Afrika kala faa'iidaysto, Soomaaliyana baa ugu jirta, dalalka baa ugu jirta. Laakiin waxa anaga aan xoogga saarayna waxa weeye in kow aad iyo aad looga fiirsado inta heshiisyada la gelin oo yani la sameeyo yani talageliyo qaanuuniya la sameeyo. Lambar labo, inaysan qabsan oo ahmiyaddii iyo attentionkii uusan u wareegin xaggaas gudaha laftigeedii oo runtii u baahan in aad looga shaqeeyo dowladda federaalka aysan xoogga keliya saarin isdhexgalkaasi ay ahmiyaddii gudaha iyo barnaamijyadii gudaha jiro xoogga si fiican loo saaro. Aad u mahadsantahay. Halka ayaanu kusoo gabagabeynaynaa in gudaha xoogga la saaro. Balmarkana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa, jeneraalka sare ee Joseph Dunford ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay tahay inay sii joogaan Afghanistan si ay uga hortagaan in argagixisadu ay weerar la mid ah kii September 11 ku qaadan dalka Maraykanka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegaysa in ay heshay warar macquul ah oo sheegaya in qofkii afraad oo haween u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha dalka Sacuudiga lagu jirdilay xabsigiisa. Sacuudi Carabiya ayaa horey u beenisay in 3 dumar ah oo horey loo xiray sanadkan loo geystay tacadiyo ay ka mid yihiin kuwa galmo. Wahagaag, waxaa maalintii labaad ka socda wadahadallo dowladda Yemen iyo u dhexeeya fallaagada xuutiyiinta, kuwaasi oo ay martigelinaysay Sweden. Madaxda xukuumadda ayaa sheegtay in garoonka diyaaradaha Sancad dib loo furi doono haddii ay diyaaraduhu marka hore soo maraan, baa layidhi. Garoomada kale ay dowladdu gacanta ku hayso si loo baaro. Garoonka Al-Rahaba ayaa isagu 3 sano ay ugu dambeysay xirnaa xulufada dowladda Sacuudiga ay taageerto, ayaa hawada iyo baddaba xukunta iyada oo ay xuutiyiintu rabaan in hawada iyo badda loo furo. Waxaa jira laba qodob oo kale ah oo muhiim ah oo qaramada midoobe doonayso in laga heshiiyo, kuwaasoo kale ah bangiga dhexe iyo weliba in laga hortago in dagaal culis uu ka dhaco xudeyda oo ah dekedda dalka ugu weyn oo ay hadda gacanta ku hayso xuutiyiinta, isbaysiguna ay doonayaan inay qabsadaan. Wadahadalladan ayaa keenay rajo cusub oo ah inay nabad ka dhalin karaan dalka Yemen. Maluud Xaaji Cabdi ayaa inoo haya. Xaaladda Yemen ayaa meel adag maraysa. Caruurta Yemen ayaa u dhimanaya gaajo iyo cudur. Dagaalka lagu hoobtay ayaa kumanaan dhalinyaro ah ku geeriyoodeen tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Laakiin iminka rajo ayaa la qabaa, iyadoo ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee kooxda xuutiyiinta iyo dowladda oo lagu qabanaya Sweden. Qaramada midoobay ayaa halkan isugu keentay labada dhinac. Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo in dadka qolkan fadhiya ay yihiin dadka mustaqbalka Yemen uu gacantooda ku jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kale, yaanaynu mustaqbalkaasi luminin. Furimaha dagaalka ee Yemen ee lagu dhammaaday waxaa ka jira waddamo kale oo ku hardamaya Sacuudiga iyo Iiraan. Dhammaantood nabad ayay ku dhawaaqeen, laakiin dagaalka waa ay wadaan. Magaalada caasimadda ee qadiimiga ee Sanca, dadku waa ay og yihiin sida ay xaaladdu u adag tahay.
وده هذا لذا كصعدة قصر يعني كوي على استوكهولم لجمو فيلايو إن أي حال كان لكن يدو أي يمن قرك أسرته إن أي دنتو وحال الرجينة يا إن طلابك استا أول قادة أي وحترون يلن دنتو وهذا جسمها نقلها شركة التكنولوجيا الشينها أي هو أي يمن محكمة كندا كتار للسوء تجدونا حرق مونغ جاهونغ أي ولي أن لفافاهن فافاهن لغا بحين عايشة أي كورميسا شركة التكنولوجيا دا هواوي أي مان تهريرينيان حيسة دا قناعسيو عالمياه ساعدها سو سعدو أي متك مد أحمد حدو دا لهوركينيا محكمة كتالة دالك كندا أغاسمها قيبتا دقالها مينغ وانزو أي لغا تحابي مقالة دا فانكوفر أو أي ديارات كالكو بدليسي كدب عدسي أي مريكن كوكوسو دالبادين إن لو سوغا عنجليو إيادو لو هيستو إناي قلب عسرية كإيبيين دالك إيران حديبا أي تهاي سببتاني تالو هيستو دولة دشينها أي شيغيسا إناي وحش رحاد أه مريكن كإيا كانت تونة كسين دونين كيسكن وحان أي شيغيان إن دادك ليسكحرا أي تهاي حد قدب حقوق دا بني آدم كا شركة دا أي سوسارتاي ورقات فران أوي أدرتاي لنعيادا أي وضا شقيان وحن أي شاكتي إن لسينين معلومات وافية أو كساب سن السركال لذن لغا حري يدو كوان دعوتي إن فوليان لمان شرعي ذا عالميغ آه لكن سيدا وشيغ يو رئيس الوزارة كندا ونظام عادية أو ددك ليسوغ عنجليو I can assure everyone that we are a country of an independent أنا هاي دال أي مدح بناية هاي قرصور كيسو حبناها قرصور كأي دال كان أي أي قوان قاتي آني كوشيرن وح عداد سياسة ذا لكن سيدا وحاكا لوندين شيغ يا وحاكا لوندين شيغ ينو كيس كني هاي كيس محا كباد إم كهوريا لا مركا إن مها بونا إنان كفا لوضو حسيا شيء وقتياً أي مريكن قعد سنيان إن لوسوغ عنجلية سركال شركة دشينها أي نقطي مدل ليابو وحاني إيمانيسا إيادو ساقاشن عشو وحبت جوجين ليسكو راعي أو أحدا قال كقناعسي أي مريكن كأي شينها أي فرح كسيب حيا هبا ونكسن داوديال ولو حد داونيسان عاوة إيا عالم كوانيقوا محمد عبد الحراري بلان إذن حسوسيو قدو بدا عاوة وراركينا وقواوين مدعوين فرماجو إيا رئيس الوزارة خيري أيا مانتاك قيب غلي آس كالابا سركالو شالي لغود دلي قرح مينو كاس أو كردعي قبل كشابي لذا هوسي ملايين أيا معلول كسوغن دالك يمن وحا إمن كالسعودة ودا حاجود ودحيا لبادا لنا إيكو دغالا ميا هالكا gariyaqaano farshaxamiisayaal iyo qubaro raadraaca taariikhda ayaa ka walwalsan xaaladda dhismaha taariikhiga ee Taj Mahal hawada wasakhaysan ayaa la sheegayaa in ay waxyeeshay koox kala duwan ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu badbaadinayo dhismahan si gaboobaya Cabdiraxmaan Bidan ayaa ka waramaya Taj Mahal waxa uu ka mid yahay 7 cajaayib ee adduunka laakiin imika halis ayuu ku jiraa qarnigi 17aad ayaa boqorkii Shah Jahan uu dhisay xaaskiisa Mumtaz Mahal waxaana imika halis ku haya biyaha iyo hawada wasakhaysan midabkii marmarku uu cadaaday waxaana ka soo muuqda dhismaha daldilaa ay sabab u tahay dayactir la'aanta culimada cilmiga raadraaca taariikhda ayaa ka walwarsan in seeska dhismuhu tabcayo wabiga Yamuna ee agmara Taj Mahalka ayaa noqday meel wasakhaysan bulaacado iyo qashin ayaa si baaxad leh loogu qubaa sabse bada common sense waxa ugu horeeya ee la sameeyo sida caadiga ah waa in la hubiyo in biyaha wabiga Yamuun ay si qumaati ah u socdaan minaaradda sare aad ayay u culus tahay qiyaastii 12500 oo tan heerka biyaha daanay buuxin waxa dhici karta in ay leecdo ama degto maxkamadda sare ee Hindiya ayaa soo faragelisay xaaladda Taj Mahalka si loo badbaadiyo kadib dacwadu gudbiyay gariyaqaankan caanka ahi Taj Mahal niye to uski halat bilkul kharab ho gayi hadi Taj Mahal aanan la ilaalin kuma jiri doono goobaha dhaqanka caalamka dakhli badan ayaa ka soo xarooda laakiin hadii aynu boqolkiiba hal kali ah ku qaraj gareyno uu badbaadi laakiin qaar kale ayaa leh waxa maqaamka loo ilaalin karaa bay raadin sidii 400 sano ka hor loo dhisay uu aaj Taj Mahal ma pachikariye jo manta Taj Mahal hawliisa farshaxan ka dhaqanka hoos ayay u dhaceen ya bedelaya farshaxan yaqaan un baa bedeli laha laakiin ya ka shaqeynaya way isdhimaysa imika
بقر شاه جهان أياودي سي تاج محال سيو نقضو علامات شعيلك أتاقن عالميقة لكن وقتيقا أيا كوير خبرادا ربطا إني بدباديان وحاني كدقيان حدان لقادم بيرادين تلابو دكدقا إن دسمهان عجيب كاهي ونقون دونوهن بدلقا خريستو بوغاكتا إيو خصوص تبيرادين كوي نصيب كوه هلي إني أركان وهذا طبعا تاج محل وعلامة عالمية أو بدباد أوبان هدي أنه يقنو ورارك عيارها إعاونا ورريهانك بوكا جونيوريس كارلوس تيفيس أيا شيغي إن كولونك لوك طلبات فاينالك كوحدة أي مدريد كولا عيار يسو كوحدة كالانتميت لغح شودة ويهي عيارتو دحيس بوكا إي ريفر بليت أيا لغسو ريجي بيانا آريس كدب مركي أي تاقرياش كوحدة ريفر بليت أي وراركو قادين بسك كوحدة بوكا weeraryahanka reer Argentina Carlos Tevez ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaasi uu meesha ka saaray riyadii uu ka qabay in ciyaaryahanku uu ciyaartan dhamaadkeeda ku ciyaaro dalkiisa ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Berrina waxa fooda isdaraya kooxaha Bournemouth iyo Liverpool kooxda Liverpool ayaa Burnley 3-1 ku maqoonisay 4-2 inkasta oo ciyaaryahanka Joe Gomez oo dhanka difaaca uga ciyaara Liverpool oo lugta ka dhaawacmay taas oo kaliftay inuu ciyaaraha ka maqnaado muddo ilaa 6 isbuuc Arsenalna waxa ay is arkeen Manchester United waxa ciyaartaas ku dhamaatay barbardhac 4-2 ayay dhacday waxayna Manchester wajahaysaa ma Arsenal ay maanta wajahaysaa ma Birri wajahaysaa Huddersfield Town halka Unitedna ay Fulham la ciyaari doonto kulamada kale waxa kamida Chelsea ayaa la kulmaysa Manchester City Leicester City waxa is arkayaan Tottenham Lance Armstrong oo ahaa nin xagga tartamada baskiilada ku caan baxay ayaa sheegay in maalgelin hore uu ku maalgeliyay shirkadda Uber ay badbaadisay qoyskiisa waxa laga noqday 7 koob oo uu tartanka Tour de France ka qaaday iyadoo isla markaana gabi ahaanba laga mamnuucay tartamada baskiilada sanadkii 2012 ka hor inta aanu qiran in uu isticmaali jiray daroogada tabarta kordhisa laakiin wuxuu sheegay in 100,000 oo uu ku maalgashaday shirkadda Uber sanadkii 2012 ay wax weyn u qabatay barnaamijka tiknoolajiyada caawana waxaanu ku soo qaadanaynaa saynisyahanada oo markii labaad laba sanadood gudahood baxtiyay warshadda adduunka ugu weyn ee burburisa atomka iyo sidoo kale dadka lacagta ugu badan ka hela YouTube-ka oo la shaaciyay Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaa eegaya saynisyahanada ayaa markii labaad laba sanadood gudahood baxtiyay warshadda adduunka ugu weyn ee burburisa atomka ee la yiraahdo Hadron Cylinder oo ku taalla Geneva warshaddan ayaa waxyaabo badan oo caalamka dushiisa lagu darsaa laba sanadood ayay warshaddan xidhnaan doontaa iyadoo oo dib u habeyn lagu samayn doono si loogu tijaabiyo waxyaabo cusub shirkadda Forbes ayaa magacaawday dadka caalamka lacagta ugu badan ka hela YouTube-ka lacagta ugu badan waxaa hela wiil yar oo 7 jir ah oo tijaabiya alaabada lacabka ah ee caruurtu ku ciyaarto oo ay sameysay shirkadda Ryan of Ryan waxaanu ka helay lacag dhan $22 million waa lacag aad u badan waxaana filayaa inuu imika haysto dhammaan alaabada lacabka ah ee ay caruurtu ku ciyaarto tilaacaad ah oo Hollywood ka tirsan ayaa soo bandhigay waxa habeenkii soo jeediya waana TV-yada aynu daawanno waxa uu sameeyay muuqaal video ah oo laga daawan karo internetka dadkuna ay muuqaal ahaan ugu wada hadli karaan muuqaalkan waxa uu ka dhigi karaa filimo badan oo qaali ah in lacag jaban lagu sameeyay oo lagu matalay ugu dambeyntiina haddii aad ka cabsi qabto inaanay dhirtaadu helin qorrax ku filan waxa laga yaabaa in roobadkani uu ku caawin karo saynisyahanna ayaa caleemaha dhirta waxa ay ku xidheen qalab qiyaasaya saamaynta ay qorraxdu ku yeelanayso geedkaaga qalabkaasi ayaa qorraxda kuleylkeeda u duwaya meelaha geedku uga baahan yahay waxa aanad helaysaa geedkaagii oo ku shaqaynaya qalab qorraxda u sahlaya haddii aan dhanka tiknoolajiyada ka soo degan roganana dhaqanka iyo hidaha ayaa astaamaha ay dadka dunida ku nool ku faanaan kooxo dhalinyaro ah oo isu xilsaaray sidii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen dhaqankii hore ee Soomaalidu ay lahayd ayaa ka howlgala magaalada Hargeysa
munaasabadaha dadku ay ku kulmaan iyo aroosyada ayay maaweeliyaan martida ewel waxaa lagu maaweelin jiray heeso Soomaaliya iyo kuwa afaf qalaad ba isugu jira kooxdani waxay wax ka bedeshay arrimahaasi waxay suurta galiyeen in ciyaaraha dhaqanka iyo ruwaayado ay jilayaan ay soo bandhigaan waa kan Cabdiraxmaan Dheegsan oo aasaase kooxda hidde oo inoo sharaxa magacaygu waa Cabdiraxmaan Dheegsan oo ah gudoomiyaha Hidde Academy hiddaha iyo dhaqanka barashadooda waxaan bilaabay 15 sano ka hor sababta keentay aasaaska Hidde Academy waxa weeyaan kadib markii dadkii ay miyigii ka soo guureen ayaa waxaa timid in dadkii magaalada ku dhashay aanay arag hiddaha iyo dhaqankoodii oo wax weeyaan dhalinyaradii oo aan haysanba goob ay wax ka bartaan in aan wax weeyaan koladii aanu de ciyaarahi baranay in aan anagu noqono marjac ay hidiye dhaqanka ugu noqdo koox 12 qof 6 wiil iyo 6 gabdhood ah ayaanu ku bilownay markii ugu horeysay 2012kii bishii 4aad bay ahayd marka runaantii imikana waxay marayaan waxa ay waa 24 tiradu runtii caqabad naguma aha oo 24 waxa weeyaan in runaantii waa laba group oo kaliya ta laba kooxood oo kaliya unbay noqon karaan wallahi ciyaaraha hidaha iyo dhaqankeenu hayna aad bay u tiro badan yihiin ilaa 400 way gaarayaan waxa weeyaan ciyaaro macalin baramayaal dhaqan ayna kala bareen oo midba saanu in uga reebaynay ayay markii dambe isla bateen oo marka ay noo noqdeen tirada intan leh fergii hore waan nalala yaabi jiray waa maxay waxaan ciyaarisan war waxaan waa laga baxay miyigii oo qof u ahaystay wax laga baxay tahay qof u ahaystay wax laga xishooday inay tahay qofba gees buu la kici jiray waay waxay hore u arkeen ma aheyn runahaantii dadaal badan iyo wax weyn dhabar adeeg badan maanta waa lagu xaragooda maryihii hidaha iyo dhaqanka runahaantii imika wax weeyaan xafladaha aroosyada oo kale wadarkiisa sidaan u kafeeynay ee wax weeyaan habeen walba looga tumayo in xafladihii kale iyaguna magaaladii ka dhacay waa waxyaabahan isleenahay wato kordhiseen oo wax weeyaan aanu dee u bilownay dadkii iyagiina wax weeyaan baahidoodii in kaabtay wallahi cid na gacan qabata oo dhaqaale ama qaab kale noo gacan qabata ma jirto oo inkastoo ay jirto wasaarad qaranka u qaabilsan dhaqanka haddana waxa weeyaan anagu ba iska feyna waliba ku darso oo waxaa timaada mararka qaar wasaaradaha qaar ama dawladdaba aanu u fulinayno adeeg dhaqan in ay raadaan tuu hayay qarankiini wax ku darsada oono anagu kuwa tabarucno hidiye dhaqankii oon waxa weeyaan qarankayagii tabarucaadba aanu u samayno qorxana marka jogti iyo jaanta la isla helo ugu dambeyntiina wabiga qabow ee fadhiya ee dalka Shiinaha ayaa la kala jaraya howlgalkan ayaa loogu diyaar garoobayaa dabaaldegga ugu weyn dunida ee barafka qiyaastii 110,000 oo mitir cubic oo baraf ah ayaa la kala jarayaa biyaha wabiga ayaa laga jarayaa Songua wabiga la yiraahdo waxaana loo dirayaa Harbin si loogu dabaaldego baa la yiri sanad guuradeeda hagaag mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.